kulanay maanta soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo isugu yimaadeen xubno wasiira iyo laamaha kale ee dowladda ayaa waxaa laga arrinsanayay sidii toobar loogu furi lahaa mudanayaasha golayaasha deegaanka ee cusub ee dalka. Waxaana toobarkaasi golayaasha deegaanka u furi doonta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo ilaaday waxaa warfideennada faahfaahin ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayin Axmed. Waxaan isugu nimisay aynu la soconno bishii May 2023 doorashadii dalka ka dhacday ee labada gole ee deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxay nooga soo baxay labadii golo. Dabadeedna waxaan ku talagalay inaan tababar loo sameeyo golayaasha deegaanka qaranka u soo baxay oo maxaan ku dhahdaa in lagu tababaro hawlahooda iyo waajibaadkooda si taa loo fuliyo. Lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradaha howlahaasi ay xilka weyn ku leh ee qaybna ka ah barnaamijka lahda JBLG iyo barnaamijka maamuldaadejinta iyo hay-adaha dowladda ee kale ee barnaamijyada maamul wanaagga iyo maamulka maxaan ku dhahday hagaajintooda inay qayb ka qaataan. Waxaa kaloo isaguna shaqo yar inta u baxay wasaakay nala joogay wasiirka horumarinta maaliyadda inay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay-adood ay isu timaado, dabadeedna aada iyo aada loo lafaguro barnaamijka aynu doonayno inaynu siino maamulayaasha hadhowta inoo maamulaya degaamada iyo degmooyinka dalka lasoo doortay. Waxaynu ognahay 23 degmo doorasho dalka ku mid ayuu dalku ka kooban yahay. 23 degmo doorasho may suuragelin 3 degmo inay kasoo baxaan gola deegaan. 20 kale waxaa kasoo baxay maxaan ku dhahday gola deegaan ayaa kasoo baxay. 20 gola deegaan waxaynu isugu geyneynaa meelo aynu isugu ururinayno oo aan islaanahay waa lagu tababarayaa afar meelood baan isugu geyneynaa. Hadhowta 4 meelood baynu isu qaybinaynaa. Qolo waliba barnaamijka intay leedahay bay soo diyaarinaysaa. Aada iyo aada u xasaaki iyo aada iyo aada si mug leh oo miisaan leh oo aqoon leh oo waayo aragnimona leh ayay maxaan ku dhahday mas-uuliyiinta halkan joogta usoo jeediyeen noocyada tababarka aynu doonayno inaynu golayaasheenna siino aynu ku tababarno. Aada iyo aada baan idinku mahadnaqayaa wasiir ahaan kasoo qaybgalka sidaynu shirkan isugu nimay uga soo qayb gasheen. Iid Maxamed Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.